dadkiina kale oo idin qusaynin waxaan idin leeyahay idinkana wuu idin qusayaa sababtoo ah dad badan ayaa taqaanaan oo noocaas kale ah marka dadkaas ayaad u sii sheergaraynaysaan la wadaagaysaan okay so ma tahay gabar oo ninkeedii uu maraykan joogo hase yeeshee kiiska maraykanka oo ninkeedu u waday brosiiska iska dheeraaday rabtana in ay abalaay garayso d v lotery miyaad tahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta aan jeclahay ee meel walba dunida daafaheeda ka jooga waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada channelkaygii mar labaad mar saddexaad qofka markaa nagu cusub waxaan leenahay magaciiga waa shaaciye halkaad naga daawanaysana waa shaaciye wanshow barnaamijkan waxaan mar walba aan kaga hadalnaa arrimaha d v lotriga qaxootiga immigrationka iyo weliba dhow guud ahaan arrimaha socdaalka iyo barnaamijyo kaleba haddii aad nagu cusub tahay markaa waxaan ku leenahay welcome oo subscribe saar haddaad xiisayso barnaamijyadaasi oo dhan si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada halkan ama maaragtay ka mid noqda daawadayaasha shaaciye wanshow subscribe saar alaarmigana furo ama gambaleelka furo waxaan maanta halkan idinku hayaa laba qodob oo aad muhiim u ah oo in dhowaalahna aada la ii weydinayay labadaas qodob oo markii hore aan si saxa ahayn dali hase yeeshee hadda aan helnay akhbaartoodii saxda ah islamarkaana update lagu soo sameeyey ayaan haynaa markii hore update sax ah muusan jirin hase yeeshee hadda programkan update saxa ayuu leeyahay jawaab cadna waan idiin haynaa oo caadi ah haddii markaa horey aad u ahayd qof qaxooti ah isla markaana maraykanka barnaamij u maray barnaamijkaagii resultment mar immigration mar caafimaad mar meel walba ha joogo brosiskaagii marba haddii adiga immigration ama wax barnaamij maraykan aad soo martay fariin aan caadi ahayn update qurux badan ayaan ku hayaa sababtoo ah barnaamij ayaad maraykan usoo martay haddana waxaad doonaysaa d v lotery inaad xareysato dadkaasaan la hadlayaa waxaan ku leeyahay marka update ayaan ku hayaa dadkiina kale oo idin qusaynin waxaan idin leeyahay idinkana wuu idin qusayaa sababtoo ah dad badan ayaa taqaanaan oo noocaas kale ah marka dadkaas ayaad u sii sheergaraynaysaan la wadaagaysaan okay so ma tahay gabar oo ninkeedii uu maraykan joogo hase yeeshee kiiska maraykanka oo ninkeedu u waday brosiiska iska dheeraaday rabtana in ay abalaay garayso d v lotery miyaad tahay haa hadday tahay ila joog fariin ayaan kuu wadaa sidoo kale haddii adiga xajiyadaadii ay maraykan ku sugan tahay asigan adigana aad joogtid africa kiisna uu kuu socday kiiskaagii meel walba ha joogo adigana update ayaan kuu wadaa mar haddaad doonaysa inaad abalaay garayso d v lotery update ayaan kuu wadaa halkan ila joog ilaa ay dhammaadkana ila daabo okay tallaabooyinka aad qaadi lahayd ayaan kuu sheegi doonaa okay mar haddii labadaasi midkood aad tahay waxaan ku leeyahay marka waxaad hoos imaanaysaa qodobka 17 oo update lagu sameeyey oo ah haddii adiga horey maraykanka information a u martay oo aad qaxooti u ahayd ama xaaskaagii ay kuu dacwoonaysay ama xaajiyadaadii ay kuu dacwoonaysay ama maxaan dhahaa xaajigaagii uu kuu dacwoonayo whatever okay ama hooyada ha kuu dacwooto ama maaragtay cidda rabta ha kuu dacwooto ilaahna guud ahaan isku soo xirxirno waxaa kuu socotay dacwaa kuu socotay maraykan ayaa dacwo kuugu socotay dacwadaadii in badanna way qaadatay ma sugi kartid hadda waxaad doonaysaa marka in aad abalaay garayso d v lotery okay d v lotery mar haddaad rabti inaad abalaay garayso maxaa marka u baahan tahay waxaad u baahan tahay marka inaad abalaay garayso sax soo su-aal horey la ii weydiiyey oo aan oran jiray ma xaraysan kartid ayaa hadda update lagu sameeyey soo mara update haddii lagu sameeyey maxaa iga sugaysaan marka in anigana aan idin update gareeyo soo maahan soo inaan idin update gareeyo ayaan halkan u joogaa okay haddii marka adiga noocaas tahay qofkaa tahay qeybtaa aad hoos imaato waxaan ku leeyahay yes waa ablay garaysan kartaa laga bilaabo maanta yes waa ablay garaysan kartaa laga bilaabo maanta d v lotery 2023
si fiican mii maqashay, waan ku celinayaa si hadhow clear ay u noqoto. Haddii waalid uu kuu dacwoonayay, ama haddii ninkaagii ama naagtaadii ay kuu dacwoonaysay, haddii adiga aad qaxooti ahayd, okay, haddii adiga aad qaxooti ahayd oo maaragtay program Mareykan uu kuu socday, ma apply gareysan karaa DV lottery? Su'aasha saas weeyaan. Su'aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa haa, waa apply gareysan kartaa, waa caadi, laga bilaabo maanta waa apply gareysan kartaa, fursad ayaa haysataa, apply gareyso. Waxaan Allah subxaanahu wa ta'ala kaaga rajaynayaa inuu guul ku siiyo insha Allah. Okay, taa waa fahnaan filayaa, wax qalad ah ama mugdi nagaga ma jiro. Waan kala qaadayaa marka si mugdiga aan uga saaro. Waxaan dhahay haddii ninkaagii uu kuu dacwoonaayo oo process kuu socdo, DV lottery ma apply gareyn karaa? Yes, waa apply gareyn kartaa. Haddii xaaskaagii ay kuu dacwoonayso programna uu kuu socdo, DV lottery ma apply gareyn karaa? Haa, waa apply gareyn karaa, ama waa apply gareyn kartaa. Haddii waalidkaagii midkood uu kuu dacwoonayay programna uu kuu socday ama process uu kuu socday, DV lottery ma apply gareyn karaa? Haa, waa apply gareyn kartaa. Warkaas waa cad yahay, soo maahan marka wax mugdiya kama jiro, kuma jiraan iraadi. So waa apply gareyn kartiin laga bilaabo maanta, passportadiina, informationadiina, wixiina waa gelin kartaan, waana apply gareyn kartaan. Marka maxaa idinka rabaa? Marka waxaan idinka rabaa dad badan oo horey su'aalahaas ii weydiiyey oo aan dhahay ma apply gareyn kartid ayaa buuxo. Marka waxaa laidinka doonayaa in dadkii aad la sheer garaysaan oo maaragtay maadaama update aan helnay, update-kana aan idinla wadaagnay, idinkana inaad ayaga update garaysaan ayaa muhiima. Okay, qodobka labaadan u gudbayaa. Marka dad badan ayaa arkayay oo dhahayaa waxaan submit gareeyay, waxaan apply gareynayay DV lottery. DV lottery markaan apply gareynayana wuu idiidayaa. Okay, haddii uu ku diidayo, waxaan ku leeyahay ku celi systemka marka mar labaad apply garey, waayo wax dhibkaaga ma imaanayo. Okay, waa apply gareyn kartaa maadaama uu reject ku siinayo. Reject hadduu ku siiyo inaad wax gashid ama aad gelisid, mar kale ku celi. Marka haddii dhibaatada aad aragto, maxaa kula gudboon inaad samayso? Waxaa kula gudboon inaad samayso waxay tahay hal mar xir browserka ama Google-ka ama Internet Explorer-ka ama internetka adiga aad isticmaalaysid xir, macnaha kama wadi internet ahaan xiriya. Waxaan ula jeedaa web page-ka aad isticmaalayso oo ah haddii Google uu yahay iyo haddii Internet Explorer uu yahay, labada midkood, labadaba waa haddii uu yahay waa xireysaa, kadib waa fureysaa, dib ugu laabo. Hadduu kaa diido, computer-ka restart u dir. Haddii aad isticmaalayso taleefanna, sidaa oo kale samee xir. Hadduu kaa diidana, taleefanka restart u dir, kadibna dib u bilow, ilaa iyo marka aad guusha meesha aad hiigsanaysay aad gaarto. Waa apply gareyn kartaa, waa wadi kartaa insha Allah, ayaan ku leeyahay. Labadaas qodob ayaa muhiim u ah inaan halkan ka sheego. Hase yeeshee, qodob kale oo dheeraada ayaan raacsiinayaa oo ah dadka qaarkood i weydiinayo waxay dhahayaan goormuu xirmayaa uu ku eg yahay. Wuxuu ku eg yahay November 9-keedii 2021, hadda aynu ku jirno, ayuu ku eg yahay. Marka taa ha loola socdo insha Allah, saa ula socda saddexdaas qodob waay. Dhammaantiina inta halkan daawanaysan, waxaan ka codsanayaa inay sii sheer gareeyaan oo asxaabta la wadaagaan si dadkaasi uga faa'iidaysteen. Intii xareysay wayba xareysay, intaana xareysanin ha ka faa'iidaysato insha Allah dib dambe intaan u kulmi doono. Waa walaalkiina shaaciyo idin leh, subscribe, like, share. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.